بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت في الجلوتو انترفت له كانوا على برامج جديد في فوق بيت سماري برامج جديد في فوق بيت سماري فوق بلان كتور كرومس ان جديد انت انا سين كان مكتوب دون تمام باكم ده وزير كاشا ميك سوماليا ولا كادي يرون كورون كيالا جدول دو فوق بيت سماري برامج جديد انت برفديد اسمه برو مجالده بيدبا اما كاسي ولا حكومتي طلبك عسكري امريكاسي ان شقدي وحلستك برامج جديد انت dowladda koonfurta bay Soomaaliya la ka maanay hanaankii aan suugaas nabad gelin yulba koorsada uu ku jiray barnaamijka iyo dadka ku dhawaa si xubin kala sin kaayna ka dhawaa barnaamijka ee koonfurta bay Soomaaliya aris nagalo fele gurtoor sarftila wa maalmo talaabada taariikhdan ay keydin tii dib u dhis yidada 2024 taas qodobii barnaamij kaanka door kroon ahaayeen haddana ka dhawaa qodobba si qodob kale oo fadsan kabla uu senator aadna abdunaasir iyo waliba sheegay nis wasiir gaashaanka Soomaaliya abdulqadir maxamed nuur oo amray inii li hira garoonka bal dowladda gobolka shabeelaha hoose wadana ayaa waliba soo la ku dooray dowladda koonfur galbeed iyo sidoo kale waliba soo madaxweyne xasan sheekh maxamed oo ka dhaadeey inuu san dalacsiina saraakiil ee dadka xogga dalka ee ka sugan koonfur galbeed kordhin waxa ogsoonahay in bilay hadda la soo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalacsiiyay ku dhawaad 700 oo saraakiil ah labada guuto oo baydhabo iyo bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan sababta ay ku dalici waayeen madaxweynaha waxa rabnaa inuu noo sheego sababta iyadana oo hubkan dawladda dhexe u yimaado oo dawladda inuu dalkana federaal yahay oo qaybtaasna ay ciidanka xoog ka tirsan yihiin iyagan hubkan u gaari waayo iyagan waxa rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda isagana inuu noo sheego sa ogsoonahay guutada sagaalad oo fadhigeedii yahay maxaa la yiraahdaa xudur maalmo ka hor inay baxeen ee 90 km ee lugeeyeen iyo waxay ku soo dileen ninka ugu sareeyay oo deegaankaas dhibaato badan ku hayay ya ina tageena soo dileen iyagoo wato maxaa la yiraahdaa mooto lagu lugaleeda aan ogsoonahay dalkan wax gawaari iyo baawur iyo hub yimaade taas xagga sanka gudbaya mid labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa tahay wasiirka gaashaan dhiga wuxuu amar buuxa ku bixiyay inuu xiro maxaa la yiraahdaa airport-ka Beledweyne waxa ogsoonahay dalkan markii go'aano waaweyn ama airport la xiraayo ama maxaa la yiraahdaa wax masiir ah la soo binaayo in gudiga amniga qaranka ay ka fadhiistaan ama xukuumadda wax ka soo saarto in wasiirka uu amar isaga bixiyo lagu xiro airport dowlad goboleed hoostagay waxay taas dhaawac ku tahay oo la yiraahdo maxaa la yiraahdaa dhibaatoan u horseedaysa deegaanka madaxweynu waxaan aragnaa in federaalki dhaawac loo geysanayo in maxaa la yiraahdaa airport ciidan uu noqon kara laakiin isagoo aan ogsoonahay airport ciidan inuu yahay yu maamulka isticmaalay in wasiir xukuumadda ka tirsan uu amar ku bixiyo airport-ka diyaarad bay dhawa ka timaado kama soo day karto u yiraahdo waxay dhaawac ku tahay in federaalka loo soo jeedo dadka deegaankan oo aniga senatorka ka ahayna 45 sano ka hor waxay yiraahdeen inuu federaal afadaan mas'uuliyadda maanta anaga hayno unana meesin sheegane in federaalka ilaaliyo doono oo awooyaasheena sida iyaga u raadinayeen federaalka 45 sano kor maanta anaga ah haysano waxaan ilaalinaynaa federaalka fargelinta laga daayaa leenahay inii kale xirfadleyda dhismo guryo ee magaalada Baydhabo iyo waliba iyo walaac iyo qumuujiyana qalabka casriga ah iyo waliba shaqada iyo halista ka hadiyo ku nolol maalmeed kuli buu qof kaste harab kaste uu san ka lahaw dad qaar wali boo dad mushaar ka xisaabtamo meel qaar iyo in dad xirfadliyale oo maalintaas wali yahay qabsadaan markaasi nolol iyo kirsinta arlaadi media wali baa uu qur galay dadka shaqeysa dhismada guriga ahmed abdi wali boo suka shaqeeya shaqada shiid qaadawka usoo noqon shaqeeya muddo lix sano ah ahmed wali boo soo yeelay markaasi daa shaqadun wali baa taato uu nolol maalmeed iyo isu kamaarayow waliba Soomaalinta qaaday 130 kun shilin Soomaali ah soona kabiilow 9 ciyaale waliba sunin sheegay in shaqada aqabad badan yeelata waliba nus dawladdu isku cusday in ay shaqo faylo oo markaasi xoganka baahnaaniyay isida arag soo ii shiid gaado ii walaashe may wa ilaah marti jira walba oo ka shaqay jira oo shiid gaado ii arag argaado ii walaashe aan badnan hool kala midhi walaayo leh
والبعض أو دوايتن بس أو تدرس نجرت أو رفع أو أدوم أو لكل كل ما ولاك يجرا سواره بقول له سدوم يجري أفرجري شنجري ميلو يشلين شق فعل ليسيو شق نطلع بدلو ينباهنا dinay kale awukar xuseen hilowle wali baa ku riday yare wali baa suka shaqaysay dhismada guriga awukar malaan goobtiis suka shaqaysay wana ka booqani wali baa sunin sheegay in aadasi ay dhamaatay sidoo kale markaas ay is walaalay iyo suka bilow shaqadan shaqadan muddo la xuseen ayaa ka shaqayay haminkin wala barade wali baa suu dawladdu suka qosay in ay shaqaalay sida amiy wal barasho fili ay sida gaajis tirimak shaqay ee dhamaad todoba sina mal shaqay ee diinta ka beere aaday dhamaatay okay walaanyaga iyo walaye ay ka beere breakfast ko dhigade oo minge oo mar musbaar ay maado wala ciiday oo bir ka dhawgi ma seeday ma oo jiwaar miilo ko dhawaas iyo mal leeg anti shaqa wuro ye in sameeyto shaqo oo bedelo fade ah ya fade shaqo tii iyo amal in halang day fade isgool ba dhaka dhiga walba nagad in kasto fundiyalka Soomaaliyeed iyo markaas in haysan qalab dhamaasran taasina ku dhakin in markaas shaqooyinkii u hayaan eeto tooyidnada taamish geeki koonfurka beed Soomaaliya dareetana guul diyal dhinay kara dawladda koonfurka beed Soomaaliya wali beed ka amaanay hanaankii wali biyaan suugaas nabad gelid wali beed ku horseedow dilalka professor Shafiic Umar oo markaas ay falanqey arimo siyaasadeed iyo arlaay media wali beed sheegay in ay koonfurka beed iyo ka amaananta sugowka amaankii wulba in iyo sacadaranta iyo xukumaas shakhsiyaadkii wulba askarta jeesidii dilalka dadka shacabka qof qof muraayid ku jiray dhax door waa doqnimo marka wixii ay shalay isku haleenay Soomaali shalay meeshay ahayd maanta ma joogto koonfur galbeed shalay meeshay joogto maanta ma joogto alxamdulillaah nidaam baa jirta kala dambeyn baa jirta askarigii saa wax u dilay wali wax yaala lagu amaanay wax kamid oo TV-gan maadaama wax ka soo jiray qofkii maanta sax u dilin biribla dilay marka wixii isku haleenay saa wixii aan shalay ahaa waruntaa inay ka furatay xafiis siyaasadeed xafiisadan waxa lagu talagalay Soomaaliya lagu dumiyo Soomaaliya waxa laga rabaa mandate inay tiraado safaaradda Itoobiya halka ku jirta maalinka maalinka waa xiran tahay ciidamada Itoobiya oo halka jooga dalka ka baxaan maalinkaas hadii la yiraahdo maalima sii joogi karta because waxa xaq noqonaya legitimate noqonaya qof kasto Soomaali inuu weerari karo markaas ku weerari karo laakiin arrin baa jirta madaxweynaha hadda for example madax waxa jirta maamulka goboleedyo ay amniga meesha dawladda iyo airport-ka ay suqto marka la leeyahay habaxo habaxaan in ay helaan alternative oo loo diyaar garoobay ciidan suga suusan gaabis u imaanin waa wax xaq weyn waa wax logical weyn waa wax la wada aqbali karo Itoobiyaan u diidan ma aha in gaabis yimaado firaaq inuu yimaado vacuum macnaheedu waa shabaab soo galaan macnaheedu waa meesha ka baxaan macnaheedu maamulkaas ka haro maamulada kale noqonaysa taas lama yeelayo oo wixii technical waxaan dhahay wixii technical ah dawladdu ayagana matala maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu hoos loogu heshiiyo ama wixii Itoobiya arrinteeda safaaradaheeda saad sheegtay qunsulada ma aha safaaradaha ka xiran waxa laga rabaa in tilaabo laga qaado waxa weeye dowlad weyn oo joogta hadii laakiin marka ay dawladdu marka la gaaro mandate-ka ma baxayday dhahan Itoobiya oo dawladdu tiraado habxan waxay noqonaysaa in xoog lagu bixiyo oo wayo qaranimada iyo siyaasadda iyo dadnimada iyo jirtaanka Soomaaliya ku xiranta lafta gareen iyo Axmedoobi ay ka weyntay markaas Axmedoobi iyo lafta gareen waa dad la soo doortay bari mid kala iman kara laakiin dalka waxa ma tara baarlamaan baan soo jeedin kara arintaas labada gole oo ay ku jiraan koonfur galbeed ay ku jiraan Jubaland ku jiraan kuwaas dhana waxay soo jeedinayaan Itoobiya ciidamadeeda habaxda dil yiraahda hal maalin ma sii joogi karaan maalin horena waxaan idhi haddii madaxweyne ka mid a maamulada uu diido marka inta la yidhaahdo mandate-ka la tiraa uu hadlay dabcan waqtigii weli lama gaarin December lama gaarin waxaan safilayaa ka hor in la heshiiyo oo America station wax lagu daro lana caqli maahan degdegan caqli maahan ama laga heshiiyo laakiin haddii lagu dhawaaqo oo marka uu diido saaxiibka Axmedooba ma lafta gareen ama uu diido Good law way joogaan beledweyne iyo maxaa maxaas bay imaadeen ilaa dhulka dhawaa joogaan duu diido waxay noqonaysaa arrin kale waxaana jooga mid walba waxa hoos jooga rag kale oo awood leh kursigana doonayo marka naftooda ayay khatar galayaanba waxaana legitimate sharci noqonaya ciidanka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku arka marka inay la dagaalamaan taa darteed waxa fiican in arrinta hoos loo dhaqo degdegan laga daayo xoogaa tabartana aan ku soconno
أنا الحمد لله ما تح سومالي وحكي كفر السنة سالو كن لواتن شنتو حكي كفر السنة سايو أنت سكرت كان سالو كفر سوام في عناي عن قبل تنتي والله قاعد حوجا وحيلا عن تكنيكال كل سكوت دي الدنيا أو أنا أفك سومرني يعني. كمل اسمك كا برامش جيكي كمبرك بسومالي اسم جوجل ده سن شاشة دوستيل خلاص يا نا عسكر بسندر زي لني كاميرا حماد وعابي أي تاني برامش قدام من تنهيدنا كل مانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.